شيخ آدم سيرو كم إذا علم هذا وينير هير سومالي لأنه هلكنا حوالله سلادة كتوكي كم أن شعب أيام مركو سلادة سلقة صوب حور باهين تلاها الله وح وكه الله سحر برر كبهسنة ذلك كتشرة إسقونه سحر برر كاسيكو إذا هي حكومة سومالي لأن إسلام كان وجب باقي لي سدك دجا وحقه قبطه شيخ آدم سيرو أيام سدوا كلا وح وكه الله لون كلا وجوتشر وش قدون كقولها وكلا سومالي لأن إسقونه باق غير أدرى ملحوينها سومالي لأن موسى بيح عبدي ugu dambeyntii shaqo aadan siiray ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqaynaa inuu wadooyinka xidhin maalmaha lagu jiro munaasabadaha waxana sidoo kale uu sheegay inuu madaxweynuhu dhaqmo sida madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi isla markaana ay barbaryaan gaadhigiisa afar wiil oo sida hadalka u dhigay isagoo arintaas madaxweynaha ugu baaqay inuu ka waantoobo isla markaana uu joojiyo xukuumadda maanta kulmiye waxaan u sheegaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo in dadkii ay baqtiyeeyaan oo ay soo ooteen raashinkii boqolkiiba labaatan ayuu kacay shaqla'aan badan oo baahsan ayaa jirta dadku waxay noqdeen dabaqaad dadna ay doolka karsadaan dadna caruurtooda in ay ka bixiyaan mushaharka ay adag tahay arruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan waxaa lagu yaalaa waa ciro cimri noo hadhay ma jiro hargeyso dadku ay siman yihiin oo kooda taajirka iyo kooda faqiirkii nolol ay ku wada nool yihiin baa jirtay oo nolosha aynu soo marnay da'da aan ahay maan arag sida maanta dadku ay u kala sarreeyaan oo dadna ay maanta ku adag tahay saddexdii waqti inay mar helaan dadna maanta nolosha ay ku nool yihiin aynu ognahay oo saladooda Land Cruiser V8 lagu doono waxaa soo dhan xukuumadda ayaa sabab u ah corruption baa jira dadka dabaqaadka sameeyay waa dad ku noolaaday hantidii ummadu ay lahayd waa la yaqaanaa qofka bini'aadamkii hadduu $100 haysto inta uu faa'iido weli dunida laguma hayo ama Yurub ha noqoto ama Mareykan ha noqoto ama Afrika ha noqoto qof bini'aadmiya oo yidhaahda 2-3 sannadood ayaan doonayaa 10 milyan inaan ku helo anigoo baarasayta oo cabaya dhilka dhiigga dadka jilicsan ee ummadooda ah xukuumadda waxaanu leenahay war waxaa wax laga bedelo tijaarta waxaanu leenahay war waxaa wax laga bedelo baarakallahu fiikum talabaad doorashooyin baa dhacay madaxweynaha waa ku ammaanaynaa labada doorasho ee isa saarna ee uu qabtay waxaanu leenahay si qurux badan oo runtii cadaalada oo raganimo leh oo taariikhda ku gashay ayaad madaxweyne u samaysay waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inaanu xagga dambe ka xumaynin oo runtii uu faraha ka daayo shirgudoonka la dooranayo mucaaridka adiga madaxweyne waa muxaafidka adiga madaxweyne waa dadku isbeddel bay doonayaan isbeddelkaasi waa ka uu ku soo baxay barkhad jaamac Batuun oo ka mid ahaa reeraha yaryar ee ku nool Soomaaliland inuu 22,000 oo codow u helo waa isbeddel socda oo naxwal amaam oo naxwal axsan xagga hore iyo xagga wanaagsan u socda waa ka uu ku soo baxay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta aynu arkayno dhaqdhaqaaqa uu sameeyey dooxii hargeysa lagu shiri jiray ee taariikhda lahaa 2-3 bisho ku nadiifiyey iyadoo ay ku guuleysan waayeen maayarkii hore iyo madaxweynuhu oo runtii loo tirinayo dadkii hargeysa la jeclada ka lahaa
إنه هرقيس نظيفيان أو أي حالان ما يركع عصبة ليس بربرتاقو واحترك إنه وحوي وعافمات كإنه والدى فضى إن أينو بقرة إلالي إنه واحترك إنه وحوي إن ما تدي للأقر قالو واحترك إنه وحوي ودوين كإن لهغاتيو وحصول إنه وحيكوها بوين إن أينو يسبر برتاقنو maamulka cusub ee runtii ee dawladda hoose oo si wanaagsan u shaqeynaya maalintay noo aragno in dariiqii toosna uu ka leexday waa toosineyna waa u sheegina waxa uu ku qaldan yahay barakallahu fiikum laakiin imka khayr badan baa ka muuqda aynu isbarbartaagno barakallahu fiikum walaalayaal madaxweynaha waxaan kula talinayaa wadooyin kale u xidhay inuu iska daayo imanka saaka marka gurigeygii ka soo baxay lixdii iyo rubac meel aanu marnaan ma weyne askarigaas jeenka doolar qaadanaya ee shanta aruurnimo waddada la taagayo madaxweynaha waxaan ulinaya iska daa soomaali madaxweyne keliya ayaa jira oo la ixtiraafsan yahay oo madaxweynaha jabuuti afar shan goor baan masaajidka kula tukaday xataa sekuuritigiisu safaari bay xidhan yihiin dhaadheer toomsankoodu waa qarsoon yahay gaadhiga keligii ayaa lagu wadaa alba wadooyin la xidhaya arki maysa waa ninkaa dalka siraadan haysta ee muctarafka inagoo dadkeenna ay bakhtiyayaan oo ay baahan yihiin dirqi baanu halkaa xawaadlo ku soo gaadhay wadooyinkii oo dhan way xidhan yihiin lixdii bay xidhnaayeen waxaan aad ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku noolahay lixinan baa berber yaacayay min airbootka ilaa madaxtooyada subxaana allah walciyaadu billaah ninka kuuriyada ee toogtay gabadhiisii ee toogtay waxa weeye ninkii dhammaaya ciidamada oo dhan haystay ee haddaad u qosli weydo ayaa sameeyey in lixinan uu samaysto oo baabuurkiisa barbaryaaca marka uu doonayo meel inuu tago madaxweyne waxaan leenay war dhaqankaasi dhaqan islaam baa aha war dhaqankaasi dhaqan qof madaxweyne ah oo dalkaa bakhtiyaya dadkiisa ma aha waxaanu leenay securityga aan unnecessariga dalku waa aamin waa nabadgelyo wax dhibaatoo jira ma jiro wixii intaa ka badan waa dictatornimo iyo ka badbadin ee ka dabaalulayna madaxweynaha walaalayaal isbeddel baynu doonaynaa war isbeddelka uu codeeya madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa in extensionka uu joojiyo oo doorashada uu qabto 2022-ka doorashada madaxtooyada oo isagaa haysta xukuumaddii isagaa haysta allahuma salli calaa sayidina maxamedin waxalaaliyo wixii facilitation ahaa doorashada waxaynu u doonaynaa in dalkani la wada yeesho oo allahuma salli calaa sayidina maxamedin qofkii soo baxayaa uu ku soo baxo codka ummadda ee aanu ku soo bixin dariiq qaldan si aynu u kala nabadgalno ahwanu sharayn wa akhafu dararayn in doorasho la galo iyaynaan istilin warkii soo baxayaa wixii ummaddu ay soo saarto oo ku soo baxo ayaa sababta inuu doorano ay tahay walaalayaal waxaan ku soo ururinayaa dalka aynu wada ilaashanno waa wada leenahay culimmada waxaanu kula talinaynaa in wixii national ah ee ummadda khuseeya ay isbarbartaagaan tujaartaanu kula talinaynaa dhallinyaradaanu kula talinaynaa iclaamkaanu kula talinaynaa in waddanka si guud aynu wada ilaalino aynu ku adkaano wixii na soo mariy waa ognahay oo wadajir aynu wada ilaalino cabdikarim bishaawe telefishinka bulsho hargeysa